afariyolabaatankii saac ee lasoo dhaafay waxaa gobolka gado ee dowlad goboleedka jubbaland laga dareemayay xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa maamulada kala taageersan amaba maamulada ay u kala magacaabeen dowlad goboleedka jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee dalka soomaaliya. xiisadani oo bilihii lasoo dhaafay baa ka taagnayd guud ahaan gobolka gado ayaa waxa ay sii xoogaysatay labadii maalmood ee ugu dambeysa kadib markay halkaasi shirar kala duwan ay ku qabteen mas-uuliyiinta iyagu iska soo horjeeda ee ka kala socda maamulka jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee dalka soomaaliya. wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in mas-uuliyiintii dowladda federaalka ahi ay u magacowday gobolka gado iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka gado, gaar ahaan magaalooyinka baar dheere, garbahaare iyo weliba degmada luuq, in ay gabaad ahaan u galeen xeryaha ciidamada dalkaasi Itoobiya ee iyagu ku sugan gobolka gado kadib markii cadaadis xoog leh uu kaga yimid maamulka jubbaland iyo weliba ciidamo ka amar qaata. dhinaca kale, gobolka jubbada hoose ayaa isagana dhankiisa waxaa laga dareemayaa abaabul ciidan ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay dowlad goboleedka jubbaland ku doonaysay in ay ku qaado hawlgal fariisimada ay kooxda al-shabaab ku leeyihiin deegaamada gobolka jubbada hoose, iyada oo dhowaana madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaamna uu deegaanka cabdilla biroole kula kulmay kumanaan ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka jubbaland, kuwaasi oo uu ku wargeliyey in ay isu diyaariyaan hawlgal ka dhan ah kooxda al-shabaab sidii looga xorayn lahaa guud ahaanba deegaamada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka jubbaland deegaamada uu ka arrimiyo amaba ku magacaaban. haddaba si aan arrimahaasi oo dhan wax uga ogaano ayaa khadka taleefanka ee magaalada Kismaayo waxaanu ku tiigsanay weliye Guleed Arifleh oo isagoo halkaasi ku sugan sidowna ula socda guud ahaanba xaaladda jubbaland iyo weliba xiisadda siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd gobolka gado, gaar ahaan degmooyinka iyo weliba magaalo madaxda gobolka gado ee Garbahaare. Guleed, waad maqlaysaa? Baan filayaa intaayna gobolka gado gaarin amaba ayna Guleed waad maqlaysaa? Baan filayaa bal inta ayna gobolka gado iyo weliba xiisadda taagan gudagelin ba hadda ka waran magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba jawigeeda waase tan iyo intii ay doorashadu ka dhacday iyo weliba xilligan waase xaaladu. Jaamaco, waad mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo jawigeedu wuu degan yahay, waxay ku jirtaa tan iyo intii doorashada laga soo baxayba jawi nabdoon, xasiloon oo kii horey loogu yaqaanay ah. Kismaayo waxay ku soo laabatay Kismaayadeedii wax dareenah oo aad kolaba istiraahdo waxbaa ziyaada indhahaagu ma qabanayaan. Saafka ugu dambeysay roob baa ka daayey, xilligii weliba xilli roob loo bartay uusan ahayn. Markii dhinaca laga yimaado dhanka ammaanka, wax shaqaaqooyina kama dhicin Kismaayo tan iyo intii doorashada la qabtay ee ay dhammaatay xiisadeedii. Ciidamadii faraha badnaa ee magaalada xilli doorashadii ammaanka sugayey waxaad moodaa inay furimaha dagaalka kala aadeen, oo Kismaayo hadda ay jawi nabdoon ku soo laabatay. Waan gartay, bal hadda ka waran nolosha guud ee magaalada Kismaayo. waxaanu ogsoonahay in ay jirtay cunaqabatayn ay dowladda federaalka ahi ku soo rogtay, bal shacabka noloshiisa saameyn intee le'eg ayay ku yeelatay cunaqabataynaasi? maxaase isbeddel ah oo ka jira magaalada marka la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha? cunaqabataynaasi saameynteedu weli way taagan tahay, dhibaato badan bayna ku haysaa shacabka. dhismayaashii iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo horumarkii baaxadda badnaa Kismaayo ay ku socotay sannadihii lasoo dhaafay, hadda waxaad moodaa inaysan sidii u badnayn, walow ay qaybo ka mid socdaan. dadkana qof kasta ay gurigiisa ugu tagtay cunaqabataynta, qof kasta ay jeebkiisu ka dareemay. dhibaato badan bay taasu shacabka ku haysaa, laakiin si guud xasiloonida iyo nabadgelyada ay haystaan yaa wax badan oo lagu doorsaday uusan jirin. ganacsigu caadi buu u kala socdaa, suuqyada caalamka ee wax laga keensan jiray sidoodii bay u furan yihiin, laakiin dadkii muruqmaalka ahaa ee ka heli jiray dhaqaalaha ilo kala duwan markaa kadibna dee iyagu isku dhex wareejin jiray yaad moodaa inay saameynta ugu badani ku dhacday. waan gartay, bal ka waran waxaa maalmahan laga dareemayey
amaba aan arkaynay dhaqdhaqaaqyo dhinaca ciidanka ah oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu sameynayay, waxaana jira xogo isa soo tarayo oo sheegaya jiritaanka howlgallo laga yaabo in toddobaadyada inagu soo foole ay Jubbaland qaado. Arrintaasi maxaa ka jira haddii ay jiraan, se waa xaggeebaa la isleeyahay meelaha ay howlgallo ka bilaaban karaan, inkastoo badanaaba ay ciidamadu markasta howlgallo qaadaan aan sii soconin. Jaamacow, howlgalladu waa iska joogta sidaa sheegtay, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa Jubbaland ay bilowday guluf ay xarakada Al-Shabaab ciidamo kamida ay ku soo leysay qaarna soo qabatay. Madaxweynuhu Axmed Maxamed Islaam wuxuu booqday furinta hore ee dagaalka isagoo xidhan dharka ciidamada ee dareiska ah. Wuxuu dhiirigelin iyo shilimaad iyo hambalyo u geeyey ciidankii howlgal xarakada laga fuliyey qaarna ku laayay qaarna ku soo qabtay. Axmed, oo sida looga bartay ciidankiisa aada ugu dhow, wuxuu ammaan iyo shilimaad iyo mahadcelinba aada u ballaadhanba uu goobtii ku guddoonsiiyey taliyayaasha ciidanka hogaaminayay. Wuxuu fariimo kala duwan oo ku tiiqtiiqsi ah ama ku digasho ah uu u diray dowladda federaalka ee jileeca badan ka muujisa markay timaado dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo u sheegay inaan tacsi uun la sii wadi karin ay tahay in wax la iska celiyo, ciidamadana waajibaad cusub siiyey oo howlgallo cusub in la bilaabo oo xarakada la beecsado Al-Shabaab amaraa soo siiyey. iyo gobolka Gedo, maalmihii lasoo dhaafay xiisad soo cusboonaatay ayaa laga soo sheegayaa gobolka Gedo. Maxaa kala socotaa xaaladda gobolka Gedo iyo isbedelada ka jira iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee isdiidan ee ka socda guud ahaan gobolka Gedo? Xaaladdaasu way soo jiitamaysay tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii Jubbaland, kadib markii dowladda federaalku ay ku guuldaraysatay inay farageliso doorashooyinkii Jubbaland. Waxay go'aansatay in gobolka Gedo ay carqaladayso oo dad iyadu ay soo magacaabatay ay geyso oo dadkii deegaanka ee gobolkaasi deganaa iska horkeento. Xiisadaasu maalmihii ugu dambeeyey way kasii dartay, ciidamaa isu haab aroorsaday hal beel kasoo jeeda oo gobolka Gedo degan, magaalada Baar Dheera ugu sii darayd guddoomiyeyaashii dowladda federaalku ay isku soo magacowday. Magaaladaasi ayaa gebi ahaanba laga saaray sida warar saa ka soo baxayay ay sheegayaan. Inta aan laga saarin ka horna, shalay shir dadka deegaanka gudahiisu ay lahaayeen oo guddoomiyeyaashaas dowladda federaalku soo magacowday iyo kuwii horey usii joogay lagu dhexdhexaadinayay ayaa wuxuu ku dhammaaday natiijo la-aan oo lagu kala kacay. Maalinimadii shalay ahayd mar ayay ku sigatay inay xabadi ka bilaabato Baar Dheere. Maamulka Jubbaland, siyaasiyiin fara badan iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo dad fara badan oo miisaan ku leh yaa gobolka Gedo loo diray oo deegaan ahaanna halkaa kasoo jeeday. Waxaad moodaa inay saameyn culus yeesheen dowladda federaalka oo markii hore si xatooyo ah guddoomiyeyaashii halkaa uga talinayay intii ay af duubeen kadibna ciidamada Itoobiya ku wareejiyey. Markii siyaasiyiintan xagga laga diray ay tageen, saameyntooda yeelatay wax walibana waxaad moodaa hadda in looga tugtug roonaaday dowladdii federaalka. Guddoomiyeyaasha ay soo magacowday waxay magan u yihiin ciidamada Itoobiya oo xero ciidan bay ku jiraan, Baar Dheerana waa laga saaray. Xabadima aysan dhicin, laakiin waxaad moodaa in si siyaasadeysan loogu kala adkaaday sidii markii horeba dowladda federaalka arrimaha Jubbaland ay ugu fashilantay ayaana la saadaalinayaa inay ugu fashilantay halkaana. Waan gartay muddo waxaa ku sugan gobolka Gedo madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba sida aad uga sheegtay wasiiro iyo xildhibaano kala duwan oo iyaguna gadaal ka tegay. Xaggey ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta la socday, ma waxay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan wuxuu ku sugan yahay magaalada Buulaxaawo, halkaas oo uu ka maamulayo gebi ahaanba howlgalka Jubbaland ay ka wado gobolka Gedo ee lagaga sifeynayo dowladda federaalka Soomaaliya mooryaanta ay u soo dirtay iyo ciidamadooda Itoobiyaanka ay ku adeeganayeen.
madaxweyne ku-xigeenku wuxuu kala diray wufuud kala duwan oo wasiiro iyo xildhibaano gobolka kasoo kala jeeda, isagoo howlgeliyey isaguna halkaa ka maamulaya, waxayna ku kala sugan yihiin qaybaha kala duwan ee gobolkaasi sida Doolow, Baardheere iyo maxaan ku idhaahdaa ay deegaanada kale ee culaysyadu ay ka jireen. Madaxweyne ku-xigeenkuna si uu uga gaabsado in waxyaabo gacan ka hadal ihi ama dhibaatooyinhi ay ka dhacaan meesha, wuxuu u maamulayaa si maskaxaysan, isagoo saameynteedana ay durba soo muuqato oo raggii ay usoo magacowday dowladda federaalku durba ay ku xaraysan yihiin xeryihii Itoobiyaanka ay awal horeba ku shaqaysanayeen. Waan gartay ugu dambeyntii ciidamada Itoobiyaanku weli ma sidii bay faraha ugula jiraan arrimaha gobolka Gedo oo saameyn bay ku leeyihiin, mise banaanka ka istaageen siyaasadda ka taagan gobolka Gedo ee isku hayaan federaalka iyo Jubbaland? Ciidamada Itoobiyaanku markii horeba lacag baa la siiyey, ma ahayn dad qadiyad ku shaqaynaya, mana ahayn dad xiriir fiican oo wada shaqayneed oo dhammaystiran uu ka dhexeeyo dowladda farmaajo, laakiin waxay ahaayeen dad lacag lagu soo kasbaday. Intii shilimaadka ahaydna horey baa loo cunay. Haddana tallaabooyinkii marka hore ay qaadayeen ma qaadayaan, laakiin weli qowda maqashii waxna ha u qabanin, waxay kula joogaan farmaajo iyo raggii uu soo dirsaday. Waana calooshoodu shaqaystayaal baan odhan karaa, iyagu gacanta unbaa lagala hadlaa. Intii markii shilimaadka loo soo dirayna way yar dhaqdhaqaaqaan, markii kalena ay tabar urun sheegtana way iska fadhiistaan. Laakiin hadda xaqiiqda iyo biyo kama dhibcaanka isugu ururtay, Jubbaland iyo deegaanadeeda lama kala hortaagnaan karo. Ciidanka Itoobiyaanka ee lagu shaqaysanayayna wax badan ma qaban karaan. Rabitaanka shacabka Jubbalandna ciidina ma afduubi karto. Madaxweynuhuna haddii uu isagu islahaa waa beeshaadii, waxay ahayd qaran dhan baa laga sugayay inuu isku duubay inuu beeshiisa kala qaybiyo, sax ma ahayn. Dagaalada laga filan karay ilaa shalay iyo maalmaha soo socdaba inay ka dhacaan gobolku kasoo jeeday madaxweynuhu waana nasiib darro. Tuuladu kasoo jeeday inuu dadkeedii kala qaybiyo oo isku duubi kari waayo. Maamulka Jubbaland oo uu horay dagaalo ula galay oo uu caddaystay warkiisana uusan ilaa iyo hadda safarun ku maqan yahay oo wax kale oo waxqabada aan laga sugaynin. Marka waxaan leenahay Jubbaland cid kastoo kusoo duushaay guuldarray kala laabanaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay, wuxuu ahaa wariye oo ku sugan magaalada Kismaayo.